انتا كدب ايا وحا اسنا كهدلي هوغانكا ورفافينتا اي جمهادا ودنiga حرينتا وغادينيا اساقا او ارديد اسي اوغو هنبلييي وحبرشادو دا او سي قول ايا نباد اح اوغو صورداماتي حدبا وريا عبد الرحمن شيخ فارح او سؤالا كوبان ويديي ايا وحا اوغو هورين با ويديي بال درين كيسا ايا سيدا او اركو ارددا هاتن كقلين شبسي دوكسيا توابركا اي شيخ ابراهيم عبد الله بسم الله الرحمن الرحيم ابنك اوغو الرئيسة وحان عاد اوغو هنبلييي دمان مكتورياشي معرفي كتاب قلي وحبرشوات معلمينتي أرديني معرفي كبحوي وحبرشواتي كبولي فيكي وحبورة جانية إلهي إن معرفي كبولي يوم مسؤولية بأي خاذان فعلا سعطان وفافين تمانتا وحيكمل نقطي وحيابها معرفي علي وقاد حوق أساري ودونا يؤمن معرفي ومضي سعد كجه وريريو ساد ترابت وحلو بهي هي دمان معرفي حبني هيك اتكل انجليزي معرفي تبرك الصوت ما يستي انا وحوين اي كبدلان حق ورقافينتا جار اهان ان مدى اي شعب كالجدي يبلد اي لسع السيان هرمارك ايجارها ايجاري هل ذلك هرمارك ايجولها ايجاران نفتر رياش او قادي شبدا يبنيسي انو معرفي عالم كا اي امدى او كقرية مارك الحنو رجينا يا اني معرفي وحوين اي كبدلي دونان ورقافينتا oo sanadkan iyo sanadkii horeba maaratay jilad weyn oo la qaban karo maaratay gaadhay sidoo kale naftood urayaasha iyaguna waxbarashadaasi qaatay maxaa dardaaran oo aad siin lahayd ugu horeyn horta waxaan u sheegayaa dhammaan maaratay shacabka ummadda soomaalida oo gaadhayniya maanta inuu halgankoodii gaaray heer maaratay uu cadowgii uu qarin kari waayey caalamka oo dhan laga dareemay meelo fara badan iyo maanta ay saaran tahay miiska caalamka uu saaran yahay arrintaasi ma guushaas maaratay koowaad waxaa iskale ciidanka wadamada xarunta ogaadeenya waxaa kaloo iskale maaratay warfaafinta oo maaratay usoo bandhigtay guulahaas caalamka usoo bandhigtay saas daraaddeed waxaan kula dardaarmayaa xubnihii iyo nafadurayaashii maaratay tababarkan usoo xirmay in ay kaskii aan barqaadaan halka maanta caalamka wuxuu noqday tuulo yar oo laisaga dhegaysanayo etoobiya iyo gumaysiga wuxuu aad isugu dabartiliyey inuu maaratay caalamka uu ka xiro حتى ورفافينتا معرفة سيئن لو اغانين وحيالاه ماشا كتسودا ايو تعديدا ايو بباتينك وشعب كوهيو فاسترادة بيس عبها يالا يبرقا وحان ممارسة واتيك نصارا ايو هيدان ورفافينتا ان عان ورفافينتا ايو ربحينتا عالم كانصو قنب المحقاية كانتا كتيرا اما تعديدا ايو بباتينة شعب كوهيو ان قباتينتا شعب كوهيو جلشا يكفشنا شعب كوهيو iyo guulaha ay gaarayaan ciidanka waddaniga xarunta ogaadeenya inuusan ahayn dalkaas maarata dal gacanta ugu jirta maanta gumaysiga ay tahay magaranaysa dal ay gacanta ku hayaan 180 naqsad horeyaasha ciidanka waddaniga xarunta ogaadeenya arrintaas ayaa loo baahan yahay in maaragtay caalamka la tuso waa la socotaan oo gumaysiga maalinba maaragtay hadal ayuu soo saaraa uu leeyahay maaragtay beeno fara badan oo uu faafinayo uu leeyahay jihadi waa dhamaatay ama waa in yar baa hadhay arrintaas marka beeninteedana waxa weeye mas-uuliyaddaasi waxaa iskale warfaafinta marka waxaan u rajaynayaa xubnihii halkaa ku guuleystay tababarkaas uu soo xirmay inay wax weyn ka bedelaan heerka uu hadda taagan yahay warfaafinta guud baanan u rajaynayaa insha allah hadda fi lmustaqbal maxaad rajaynaysaan oo maad aragtay tallaabooyin caan keya inaad qaadaan baan haduu alla idmo ay kuwan ka dambe inaad rajaynaysaan waxyaaba fara badan ayaan rajaynaynaa oo argagax ku ridi doonaa gumaysiga mufaajaad fara badan oo aanu filaynin inuu shacabkanaga iyo halga iyo nafsadulayaasha aana gaari karin ayaa runtii sanadka noo qorshaysan kasii hordhici mahayo laakiin waxaan ka ballan qaadaynaa shacabkanaga iyo umadanadaba in waxyaaba fara badan oo cadowga musaajaa ku noqoto oo layaa ku noqota iyo argixisada in aan haddaan unahay warfaafinta aanu soo bandhigi doono oo ay arki doonaan maaragtay sanadkii gudihiisa insha allahu tacaala marka qorshooyin fara badan ayaa noo habaysan oo xagga maqalka iyo xagga muuqaalka iyo xagga qoraalkaba ah marka qorshahaasi waa maaragtay si dhaksa ayuu u hirgeli doonaa insha allah waa tahay qaar ka mid ah canaasiirtii hoos ordi jirtay wayaanaha oo uu ka mid yahay daawud axmar ayaa lagu soo warramayaa inay waayeen shaqadii adeeganimo ee ay gumaysiga u hayeen haddaba qormo arrintaasi ku saabsan waxaa inoo haya saaxiibkay cabdiraxmaan sheekh faarax
داود أحمر وقاضي دبدي مذوبيد أي كوي إسق كهري قادين قار هندور كو كقاطي حسو قو جميسي قو يانوخ ودلك وقادين يكوضو دقيستي الهدان ديبو إغنو سياسة فشتران أي ويانوخ وكلان نغمو دبقو دقيسة وحان الدقاء حدد غرهيل وقادين يكو عصبين سيدا او جميسي قو أدقيا شيسا وقو وكيشي حسو قو قادين وحدبا سيدو لينا او كلبدلو وحال حسوستا انتاني يو سند يكوني يساقال بقول يو أفر يساقاشنكي ويانوه كرسيقا دبي قودين مدا هرچوغا اوغا صوديقاي سيدي نينو وكمبغا عابي مدحوينها كيلال كوشيقا halka waxa kale oo ismaamulada Itoobiya ugu yeereena ay aad u kala duwan yihiin kaliye taliye Malla Zanawi 20kii sano ee kursiga gumeysiga Itoobiya xukumeeyay 10 wakiil ayaa u kala dambeeyay maamulka maqaarsaarka ee jigjiga fadhiya waxa is weydiin mudana haday dhabta ay dawladnimada uu sheegay Malla Zanawi inuu dadka Soomaalida siiyay maxaa cambaarta goonida u yeelay waxaan ugu yeeray ismaamulka Soomaalida soola macna ma aha dhageysto Soomaalidu Itoobiyaan ma aha lama aamini karo dhageystayaal jawaabta su'aashan waxaan uga hareynaa dhageystayaashayada sharaf tale داود أمحار كما دوانا كوي ساقا كرسيقا وغوريا ويانا هاو النوق داي قعميه دادكا وغادين اللوغا حسوقي اي عرب كيو قميسيقو او اديك سيدي انكراد دا ايو منافق نبادا وكدو تسيا ايو حقا شعبيقا وغادين ايو لبا حسوقا ودنكا وغادين يكاد عي داود أمحارنا ما ها ننكي وغوريا ايان مقالو والا بدلي balse waa mid la faacirsatay kooxaha calooshood u shaqeystayaasha ee kulamaan gumeysiga Itoobiya waxa muuqday maalmahan ifafaalo ka soo baxayay maamulayaasha taliska dhigicabke Addis Ababa kaasi oo u muuqday mid hoggaanka loogu jariyay adeegayaashii gumeysigu u idmaday xasuuqa dadka rayidka ogaadeen waxaana 7 ka hor bilaabeen kooxda Italka daran ee wayaanuhu ceebaynta iyo wax ka sheega kuwa iyagu xilka saarteen ayna u dhiibteen inay gacan yaranimo uga noqdaan dhibaatooyinka ogaadeen ay ka sameeyaan iyagoo wayaanuhu sheegay in wadanka ogaadeen ee ay ka sameysteen waxay ugu yeereen kilal ku sheega aanu ka jirin wax maamul iyo mas'uuliyad toona runahantii ma ahan wax lala yaabo waayo waa caadada uu leeyahay gumeysigu oo inta uu dirsado adeegayaashiisa kuwa ugu dhagaxa nugul oo haddana markii uu gaaro dantii uu kala ahaa uu ku sheego inay yihiin wax material xataa haddii ay sida uu gumeysigu rabo baradheereeyaan waxayna tani markhaati ka tahay dhaqan xumada iyo abaaldarrada uu leeyahay gumeysiga Itoobiya ma jirto taariikhdana laguma hayo gumeyste u mahad celiya adeegihiisa si kasta oo u guto waajibaadkii uu gumeysigu u idmaday bal ee waxay ku tagaan ceeb iyo sumcad xumo la soo darista qof bini aadama tii ugu liidatay ogaadanya waxaa soo maray kooxu daba qoodhiya oo midba maarin loo sheegay inuu yahay wiilka gumeysiga ee ogaadeen iyo wakiilka markasta oo midba qoodhiya loo sheego inuu gumeystigu caleema saaray waxa uu ismoodaa kii kaliya ahaa iyo inuu dadka ka fiican yahay waxaanu la soo shirtaga ifafaalooyin hor leh oo ah sidii uu dadka ogaadeen ayaa u xasuuqi lahaa oo uguna qancin lahaa gumeysiga Itoobiya ee soo ignoray ma jirto mid ka mid ah kooxahaasi daba qoodhiga oo wax yar ku daahay kursiga uu gumeysiga Itoobiya ugu wakiishay xasuuqa dadka rayidka ee ogaadeen ayaa daawud amxaar ayaa markii daba qoodhinimada loo idmaday laga ceyriyay waxa wayaaruhu u soo dhigay ceebo fara badan waxaana ceebahaasi ka mid ahaa waxaana ka mid ahaa waxyaabihii ay ku eriyeen kalitalisnimo kibir xatooyo hantiyeed eex iyo inuu wax ay nabadiidka ugu yeedhaan ku sifaysan yahay daawud amxaar oo muddo sanad iyo badh daba qoodhiga gumeysiga Itoobiya ogaadeen ayaa u idmaday horjeego u ahaa ma jirto wax taariikh ah oo ummadiisa dhexdeeda uu ku leeyahay hase yeeshee waxaa lagu xasuustaa amxaarnimadii uu u horboodayay marka ay wayaanuhu dadka ogaadeen ayaa xasuuqayaan iyo marka dad reer ogaadeen ayaa ah oo si wadar ah uu gumeysigu u gumaaday uu isagoo cadawga matalaya warbaahinta kalaha waxba kama jiraan arintaas iyo wax lamida sidoo kale intii uu kursiga daba qoodhinimada fadhiyay waxa ogaadeen ayaa ka dhacay xasuuq iyo cadaabkii gumeysigu dadkaasi soo mariyay abid ugu badna daawud amxaar dan uu ciirsado maanta ma hayo mindidii dhiig lahayd ayaa isagoo faraha dhiig ku wata haddana laga faramarooji dhageystayaal waxaan la wada socon doonaa kuwa horta leh oo wayaaruhu horay u soo carbiyay ee haatanna loo idman dooro jidkii qodxaha lahaa ee daba qoodhi daawud amxaar iyo saaxiibadii ay wayaaruhu marisay
siiyeen akhyaarta hawada naga la xiriiray waxaan soo gaarnay gunti iyo gabagabadii idaacadeena galabnimo inta aynu ku kulmayno idaacadan mid la mid ah waa baahda radio xurriyo idin leh sida iyo nooli kulante وتدكي سوى ذا عنيه